madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo kusugan magaalada dhuusamareeb ayaa weli halkaasi waxa uu ka wadaa Kula kulamo gaargaar ah kulamadani ayaa waxaa intooda badan looga arinsanaya howlgallada xoreynta ee la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan gobolada dhexe ee dalka kulamadan oo intooda badan ku saabsan xaalada amni ee soomaaliya ee dagaalka al-shabaab wejigiisa labaad ayuu la qaatay madaxda hay-adaha amniga soomaaliya ee jooga magaalada dhuusamareeb sidoo kale madaxweynaha ayaa horay ula kulmay waxgaradka deegaanka ah oo ay ugu horreeyaan odayaasha dhaqankaah isagoo kala hadlay doorkooda howlgallada galmudug habaabulka dagaalka lagu wajahayo al-shabaab ku sugan ceel buur ayaana xilligani maraya heer gebagaba ah waxaana madaxweynaha soomaaliya uu saraakiisha hay-adaha amniga u sheegay inay muujiyaan taxadar iyo sidii al-shabaab looga saari lahaa ceel buur iyo deegaanada ku xeeran howlgallada wejiga labaad ee dhowaan ka bilaabmaya galmudug waxaa sidoo kale qayb ka ah diyaaradaha dagaalka oo la sheegay in qaarkood ay soo iibsatay dowladda federaalk ee soomaaliya kuwaasi oo taageeraya ciidamada huwanta si loo dardargeliya wejiga labaad ee howlgallada waxau sidoo kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu dhowaan amray in galgaduud laga qoro ciidamo cusub oo la dagaalamo al-shabaab sida uu shaaciya guddoomiyaha gobolkaasi dagaalkan ayaa geli doona wejigii labaad oo xooggiisa ku wajahaan deegaanada koonfur galbeed iyo jubbaland oo ka mid ah meelaha ay ku xoogan yihiin xoogaga al-shabaab ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba toandoolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahx ku dooro xirmada bilaha anlimitdka adeega dhamays xaaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shanio toban doolar oo keliya oo ou hel nlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba io dahab koor nmbarka xidig hal ibar hal arges ku dooro xirmada bilaha nlimiteda adega dhamaysxawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shan iyo toban doollar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahg librhal afargees